بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دوّد الكسر دوّد ورقة تي في إس بي سي وإن كان جمعنا يحرج تي في وكلها مغالاة مقدشة خذ بضاعة ودور كورونا وحكم إذا. فافاهين كصباح يسوق لنا عيدنا وجمعنا يقدميها قبل كهيران وشيت كأيقلا عند قلميال كترسنا الشباب. رئيس الوزراء الصومالي حسن علي قيرو شيكاي اني غان كا جيسان دونان عاونتا ددكي كو دااو مقرحيدي كا دحاي مغالدا مقديشو مدحوينو كو خيغان كا بودلان او ماركلا شاعيي انو ترتاميا دورشادا سنه 2019 كا aqalka sare ee Soomaaliya uu ku doodayo doorka ay ku leeyihiin maamul goboladeeda ay matalaan. Inta aad daawateen waxay hayaan qodobadii ugu door korona warkeena himankana qadar yar oo adeega xayeesiska marka la kulantay waan daawadeel ku soo dhawaada warkii iyo faahfaahsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madana Xasan Cali Qeyre ayaa qaar ka mid ah isbitaalada ku booqday dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyada shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkana waxaanu baaqay wariyaheena Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa xala booqday isbitaalada lageeyay dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Isbitaalada oo ra'iisul wasaaraha booqday waxaa ka mid ah isbitaalka Digfeer iyo Madiina oo la geeyay dadkii ku dhaawacmay qaraxyada shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ra'iisul wasaaraha ka xog wareystay dhaawacyada maamulada isbitaaladii oo booqday sidoo kale mid mid u dul istaagay dadkii dhaawacyada Ilaahayna uga bariyay in uu booqo dhayo dhaawacyadooda. وزير كحجينكا جرجاركا يمارينتا مسيبوينكا حليبان عبد الرشيد محمود حسن ورئيس الوزراء كوهلي بوقشضة أي وحى الشيء إن دولدو أي وضد دال اللوجور تجي قرحي داسي حنصومرنا عسبتال كوين المدينة وحنصومرنا عسبتال كديكفير مركا شعب كصومالي ملك استاي شوغان وحنوش شيء لنا هذه يهابين إن رئيس الوزراء وضلكوا شقينا يو هنقولنا عن شقينا عن لجد دالين shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay nida jabin dalku waa hagaagaya insha Allahu ta'ala kooxahaas argagixisada ah waan ka reyn doonaa insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo waxa haray waa wax yar intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano gacmooda jirba wax ku gooyaan taasi waxay cadeynaysaa caawo ra'iisul wasaaraha dalka 12kii habeenimo inuu dhaxmarayo cusbitaalada magaalada Muqdisho isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa isaga oo qof qof u dul istaagay qof kasta marxaladu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo wareysanaya waa wada arkayseen marka insha Allahu ta'ala waxa leenahay Soomaaliya guul iyo gobolniman u rajaynaynaa. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, Raadiyo Telefishka SBC Muqdisho. Gudiga joogtada ah ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ayadoona sidoo kale ka hadlay doorka aqalka sare ay ku leeyihiin maamul goboleedyada ay matalaan. sida warkan inoo aan baqadi sawirheena Faadumo Cabdiqaadir Xasan Faadumo Wiilo iyadoo shalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo isxixigay kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Mowlid Xuseen Guhad waa gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana maanta shir gudoon ka ahaa kulanka gudiga joogtada ee golaha aqalka sare. Waxaa haadir ahaa dhammaan gudiyada joogtada ee golaha aqalka. Kulankan oo ahaa mid saacado badan socday saxaafaduna dibad jooga ka ahayd ayaa waxaa looga hadlayay ajendiyaal dhowr ah. markii uu kulanka soo dhamaaday waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mowlid Xuseen Guhad. waxa uu sheegay ajendaha maanta ay ka arinsanayeen inuu qayb ka ahaa tacsi tiraanyo lahay u dirayeen dadkii shalay ku dhintay qaraxyada isxigay ee ka dhacay Muqdisho. waxaa waa la ugu baryay inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo waalidiintii ilmahooda ku waayay qaraxyadaasi iyo ilmihii waalidkooda ku waayay qaraxyada shalay ka dhacay Muqdisho. kuwii ku dhaawacmay ayuu rabi ugu tuugay inuu caafimaad degdeg ah siiyo. waxaana uu gudoomiye ku-xigeenku sheegay in wasaaradda caafimaadka iyo aqalka sare ay wadaan dadaallo ay ugu gurmanayaan dhaawacyada ku jira qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi qaran oo tiiraanyo leh halkaan uga dirayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku gooriyootay qaraxii arxan darada ahaa ee aan loo aabadayn ee dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 2020 kaasoo dhacay xilli uu bini aadanku shaqaysto oo barqa ah.
kaasoo ay ku nafwaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed noocyadiisii kala duwan booliis nabad sugid maxaa la yidhaahaa asluub ciidamadii qaranka Soomaaliyeed sidoo kale waxaa dhibaato soo gaartay maato iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhowaa waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay ilaahay jannadii ha ka waraabiyo inta dhaawaca ee ku jirta isbitaalada waxaan leeyahay ilaahay caafiyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo wada shaqayn looga hortago xasilooni darada waxaan si gaar ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aqalka sare ugu horeeyo in loo geysto gurmad iyo ka warqab dhaawacaas ku jira isbitaalada dhinaca kale habdhowraha guud ee golaha aqalka sare oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka waramaya qaybaha kale ajendaha kulanka ay ugu arinsanayeen waxaana sidoo kale qayb ka ahaa ogaanshaha doorka aqalka sare uu ku leeyahay maamul goboleedyada uu matalo iyadoona arrimahaas laga dhageystay sharci yaqaanada aqalka sare lana sii wadi doono ayuu yiri sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ajendahooda fadhiga soo socda ee golaha aqalka sare ajendaheenni maantay guddiga joogtada aqalka sare oo ka shirayay waxaan dhageysanaynay sharciyaqaanada aqalka sare maadaama aqalkan uu cusub yahay oo run ahaantii dastuurkii meelo badan iskaga hor imaanayaan dastuurkaasoo dib u eegistiisii ay daraasad ka bixinayeen waxa aqalka sare uu ku leeyahay doorka maamul goboleedyada uu matilayo taasoo noo soconayso dhageysigaas iyo daraasadaas oo insha allah wiiga soo socdana ay dhegaysan doono faadumo cabduqaadir xasan raadiyaha tv ga sbc magaalada muqdisho cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa mar kale shaaciyey inuu xilka madaxtinimo ku-xigeen u tartamayo doorashada sanada 2019 sida warkan aan uga anbaqaaday wariyaheenna faarax maxamed khaliif yemane munaasabadda shaacinta u tartamida mar kale xilka madaxweyne ku-xigeen puntland cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda bariga afrika waxaa lagu soo bandhigay guulaha uu gaaray muddo xileedka injineer camey murashax madaxweyne puntland 2019 cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey ayaa si dheer uga hadlay qorshe siyaasadeedkiisa soomaalidu waxay tilaahday laylgu kashiisa biyo ku jiru kadida waan subax shilin aan ogahay oo xaalaana aakhira laygu xisaabin maayo saddex shay idaacaddana horey waan uga yidhi ama afar shay baan ka dhigo oo siyaasiyiintu leeyihiin midna melihi anugu waana laygu yaqaan waana laygu xantaa ama ammaan hay ahaato ama ay ahaate anigu tuug miihi munaafiqna miihi beenaalana miihi saddexda baylahay baan ka meen galay waxay la tahay soomaaliya meel kastaba ha joogtee waxaan idiin sheegayaa guul baa laga gaadhay waxaan idiin sheegayaa inay mid nasiib darre ihi dhacday 2016 shabaabkii lasoo qabqabtay in waxna la sii daayey sabab lagu sii daayeyba waxna jeelasha weli ku jiraan iyagoo wada dil ah sababta loo dili waayeyna in badan baanu ka wada hadallay in badan baanu isku daynay hawshaasi inay dhacdo in badan baanu isla egeegnay habka ay wax ku suurtagelayaan laakiin nooma ay suurtoobi waaye nooma ay suurtagelin sababtay u suurtageli weydayna shacabka reer puntland baa looga baahan yahay inay raadiyaan waxaan hortiina maanta ka qirayaa qaybo badan oo ka mid ah
لحي الله باتن كمدة وحالوقة هذا حمر إيادو الدولة اللفتي هذه سكو خلاف سنت هاي إنا القادم سبب الشباب من كذا الكوكب سوكر ده حمر وغيرنا يصير نو هراء نو غيرنا هرت واتا شان اسبين يصير نو مركي صدق كهاي من ولد دجال مويني مركي كنتن كهاي من ولد دجال مويني وحي هدي عاد دين عبد دولة دكتمي أنا قول مسؤولية ده عن ليه أنا نسك ساري وحيابها عليه أنا لقى عفية أمبا أرمها ساكمي ده qaar kamid ah wax garadkii iyo haweenkii iyo abwaanadii kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyay murashaxa ilaahay ku socodsiyo waxa ilaahay iyaga qalbigooda iyo qowlkooda iyo ficilkooda galiyo iyo ba rasmi noqonaysa dowladnimo waxa lagu dhaqaa lagu dheefsadaa dhulka horumariyo dhaxal laga helaa markay dhowr masalo isku dhaaban tahay isu wada dhan tahay xeer loo dhigto ummaddu u dhanto dhammaantood u sigan shansarabaad heegan waa hayd halyeegiyo haddana hadafka hadu ahaa madaxinaa besha si kastaba ahaatee u tartamida mar kale xilka madaxweyne ku xigeen puntland cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey waxay ku soo aadaysaa iyadoo 20 cisho wax ka yar ay ka harsan tahay doorashada puntland faarax maxamed khaliif faarax yemeni wararka warbaahinta s b c garow kulan diimeed sanadkii 2 jeer la qabtay ayaa ka furantay masjidka tawxiid ee magaalada kampala ee xarunta dalka uganda Uganda warkaan waxay nooga soo diray wariyaha Cabdi Nasir Maxamed Xuseen daacada kulan diimeedkan oo sanadkiiba 2 jeer la qabtay oo ahaana mu'tamarkii 19aad ee lagu qabtay masajidka weyn ee tooxiid ee magaalada Kampala xarunta dalka Uganda ayaa waxa soo qaban qaabiyay markaska daacwada ee tooxiid waxana sanadkan u yimid ka qaybgalkiisa culuma Soomaaliyeed oo gobolada kala doon ee dalka Soomaaliya ka yimid furitaanka mu'tamarka ayaa waxa door muhiim ah ku lahaa ardayda da'da yar ee wax ka barata madrasada tooxiid kuwaas oo kalmado soo dhaweyn iyo baraarujin ku soo jeediyay luqadaha carabiga iyo soomaali ayaa sidoo kale waxa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta aasaaska markaska tooxiid marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray halka uu maanta joogo iyo sidoo kale halka uu higsanayo sheekh maxamed sheekh abdulle imaamka masajidka tooxiid ee magaalada kampala oo kalmada furitaanka maamulka markaska tooxiid ku hadlay ayaa uga mahadiyay culimada soomaaliyeed oo safarka dheer u soo gashay dacwada diinteena suuban ee islaamka sidoo kale noogu baaqay bulshada Kampala inay ka faa'iideystaan culimada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sidii siiyay inaan ku kulanno goobtan wa fadli Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu ku doorto oo aad ka mid noqoto marka ugu horeysa muslimiinta aan ka mid noqoto kuwa doonaya khayrka inay ka faa'iideystaan ee cilmi kororsadaan quluubtooda ay rabaan inay jilicdo wa fadli Ilaahay subxaanahu wa ta'aala أدبا وحاوية أما أسنتين إنت تهمل إلهي سبحانه وتعالى خير كهنا السلسية مركز سنة مؤتمراتك وحا لقبتها وحا كلمها علوم ضم إلها ففوع روئي معنا وحا كلمها إن لإس حسوسية اللي سبحانه وتعالى إن أنا قلنا أن كفا إذي سنة وخير كإي وناغ أي علوم ضم أي نوضان سيدة درادت ما أنتي مؤتمرك موضوعي سواء أمانة السند قصته وابتهين موضوع جوني أهل الله موضوع عام وموضوع جود أهان لوجه الله لكن محاضرة محاضرين كوف ربضا هي مواضيع كوف ربضا إلهنا حسوسنا هي آخرة جنذنا وحوي نوبورنا هي نارتنا نوجد جاي هي علوم هذا وحوي نوسو جود بندونان مركو جوه رئيسه علوم هذا أبي أمها سيئ وقت أي بحيان لذلك أي بحنايان سفر الله أي جريان إلهي سبحانه وتعالى كأبر مريم ميزان حسنات يوم القيامة هكيل إذا كنا أدب أمة سنتين وقت جاء عبد الحنيسان إن الدين تنا أبرتان علم الدين أد كفى إدستان عمر قصنا وحوي أد أود ذالسان شيخ محمد درير يسود وكل شيخ عبد القني قرنا أكمل ذا علم الدين سفر كذا روسو كشيء فافين تكلام كي بايا دك وذا سيس كم إذا وقوم هاد عليه إمام الكمركز كتوحيد يسود وكل عد كستو دور كل عد قبسومي دك كل ديمة كسود وكل نكبوري جالية دا الصومالي دين كلام استاجن مركز كا آدي أدب أمة سنتين qolada soo abaabushay kulankan qiimaha badan ee culimadii odayaashii ducada iyo dadweynihiina rag iyo dumar leh ee soo ajiiba ka faa'iideysanaya wax lagu farxaa weey runtii iyadoo wadamada dabada mid ka mid ah joogtaan inaad samaysaan kulankan agaasiman
iftiimaya khayrka badan ee uu ka muuqdo. Walaalayaal, sidiin ogsoonahay arrintan oo kale in la isu taago dadka Ilaahay la baraarujiyo shaqo sahlan maaha, waa shaqadii nebiyada, waana shaqo la qabto ta ugu qiimo badan. Midi way sahlan tahay qofku inuu noqdo qof saalix oo naftiisa u wanaagsan oo iska cibaadaysanaya, laakiin midda adag waxa weeye an yakuuna musliha, inuu wax hagaajiyo. Arrinta aada ka wadaga waa taa, taasay dhimbiila ka duulayaan oo la isku haystaa. Waxaan u yaharay un keliya inaan tilmaamo soo dhoweyntii qiimaha badnayd iyo marxabaysiintii iyo dhoolatiskii muujinayay waxqabadka iyo waxtarka iyo wax soo saarka uu leeyahay markas towxiid iyo ruwaadiisa iyo jamaacadiisa. Arrintaasu inay tahay arrin aada iyo aada u weyn, qof walbo ina ka mid ana looga baahan yahay inuu geestiisa iyo kaalintiisa ku yeesho kara qaato. Marka munaasabadda noocaasa la joogo, maadaama ay jirtay xilli ay hawshaasu soo bilaabatay iyo xilli hadda ay marayso, intii soo bilowday iyo intii isu soo dhiibtay iyo intii hadda maanta gacanta ku haysa iyo intii na soo ajiibtay, dhammaan waxaana la weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Culimmada intii dhimatay iyo inta nool, rabbi subxaanahu wa tacaala ha darajeeyo, ha u naxariisto, yacnii makaanadooda iyo maqaamkooda filciliyan ha ka dhigo. Gabagabada sanad kasta, gaar ahaan maalmaha ciidaha gaalada loo dabaaldego, ayaa ka mid ah xilliyada la qabto kulan diimeedka si bulshada Soomaaliyeed looga iftiimiyo diintooda, sidoo kalena looga ilaaliyo inay ku fidnoobaan macsiyada dhacda xilliyadaasi. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasdaad Warbaahinta S B C, Kampala. Wasaaradda waxbarashada Kenya ayaa xariga ka jirtay dugsiga sare ee Charachile Secondary School halka oo laga hirgeliyey xerada qaxootiga ee Hagardheer, sida warkan inuugu ambaqaaday wariyaheena Salaan Aadan Cabdi. Xafladdan oo ahayd mid sayr saraha loo soo agaasimay oo xariga laga jiraayay dugsiga sare ee Charachile Secondary School ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha xerada qaxootiga Hagardheer. Iskuulkan ayaa ah mid ku soo biiray saaxadda waxbarashada iskuullada sare, kuwa oo horay ugu diiwaangashanaa wasaaradda waxbarashada Kenya, isla markaana waxuu ka mid noqon doonaa iskuullada sare ee ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dadaab. Waxaana madasha xafladda daafurka iskuulka Charachile Secondary School ka soo qaybgalay mas-uuliyiinka socotay wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, laamaha amniga, hay-adaha samafalka, macalimiin, arday, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madasha xafladda daafurka dugsiga sare ee Charachile Secondary School ka hadlay ka soo qaybgalayaasha, kuwaasi oo dhammaantood isku raacay in baahi badan loo qabay in dugsi sare oo tayo leh la helo, isla markaasina kaabi kara ardayda waxbarashada dugsiyada sare. xagga culunta iskuulaha in la kordhiyo aad baan ugu baahannahaa haddii annaga aanaan wasaaradda education saa dartiina jarajina revisho saddex secondary kala xaajirin horaan kanaankii afraad ah kuwan iyo sideed boqol oo cilmi lala raacinay secondarygi galaan dowladdana saa dartiin maxay dhahda iskuullaha ilmaha galaaska sideeda markay galaan cilmi kasta wuxuu rabaa helo maks kasta ha helo cilmi maxaa rabaa inuu secondary galo soo cilmiga maxaa leenahay ilmaha cilmiga ha bartaano waalidiinka maxaa leenahay iskuullaha ha geeyaano iskuulkan waa iskuul faa'iido oo nagu soo kordhisnaay inaanaadu faraxnaada rabaa wax cilmi banaheen oo banaan iska jiro lahaayeen aad iskuul baa soo kordhisnaay
كان يكون كره يكون ستحاد يكون أفراد يكون شناد يكون لحد وأربعة عنا وحن كشقيا إلى رد علمية موبايل لا كان إلى عليا المها موبايل كأوكل ما كان يسون صوت لهم حتى أوكل من موبايل فوفو ما كان بدن موبايل أوكل ما كان أوكل وإسكاح حمل كرا يبقى موبايل كوكينا لكن أول هذا كلاس فور كلاس أي فور وان Sasa vijana mimi ombi langu nataka mrudi kwa hiyo njia mbaya na mshike njia nzuri na mshirikiane na viongozi muwe marafiki hapa inaitwa Jarajila. Jarajila inakupa sana. Hiyo hapana kina kidogo. Kwa hivyo tunatarajia wanafunzi wengi wajisajili wakuja wasome. Hapana wala polisi kama ni adui wako, polisi ni rafiki yako, polisi ni kama ndugu yako, polisi ni kama ndugu yako, polisi ni kama mjomba yako, polisi ndio anafanya uweze kufanya shughuli yako hapa bila shida yoyote. Gesta kale maamulaha dugsiga sare ee Jarajira Secondary School Garaad Noor Saciid ayaa isna madasha xarigjarka ka soo jeediyay waxyaabaha laga filayo in iskuulka uu qaban doono bulshada. Kadibna waxaan rajaynaynaa in aan la tartami doono anagoo Jarajila community ee bulshada ee Jarajila ah magaca Jarajila wadano in aan la tartami doono countyga intiisa kale. Kadibna ma arkaysaa nationally in aan ka tartami doono arday qiimo badan oo juhdi, dadaal iyo fikir iyo waqti inta aan gelin soo saari doono tayadan ay soo reeso. قابك واحد جدا وعبرشادنا معلمين قاد لوسو أبابيهي إن توبركو هذا نليح أي ماشي جوبي دونان مركا وحلنا هاي تايدان وعبرشو من نقن دون تنميد للسلوغو وحن نقن دون تا إن ميد معركيسا إن قدك أي قاد معركيسا أي أسو دوين دونان سان رجال إن شاء الله طلعنا أذن عبدي مرباهين تا SBC حرياء قحوت تيغر داب كان واد دكتور فرحان ومواد من رير سومالي لانا واد دكتور وريقه او ايبيته ودقلميه واسي او لغيه لوبد ايه بالرباع بسيدا سوبق الليباع بضيكا سوبق الدين بضيكا قوة ايه مالب كشنيدا ورباين تيس بي سي او وچالكو لكولانتاي ايه وحاوغا ورمي دووين دقلميه كاسي استقو هادبا ارنتا سي نوفا فاهين ايه وحاد لدي سي كمدها كان قفت اللباح على اللي راه اللباح حبطه مال اللي يقول يقاني هرا اللي يقول يقاني وكاشتري جاي يربيه بمصير تجوه وياك يوحسون الدوية هاي كان وحل اللي راه ذا مرب ومرب كان وطعنا مرب هو الدو ومن أفعاد ربنا بقول لي هاي مركا وحيا بك لو قبض عصبة الدين كان وان هيا از دين كواكا حقا قلت كي سيبان الهين دين كواكا دين كوحو في عين حيق ذا يرم والدين كفتل كتر حيق ذا يرم وتسم كوكا كسارة تتكو هجتيا تنطل تنى تنى وتواصير كريم كريم وكي وكريم وريان بغاصير تا وفي عن حي وقيدة لقصة حيي تنى وحويان ومرب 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 أنا فريسا ويا رمو هو فريسا يا مرب كافر حنشدي يقول لي يا مرب حنشدي هل كان عشان ما يكون شيء موجود واحد واللي بقى حبطة انفكشن كا انفكشن كا ايو دوري يانك عيال تقول عائية أمين مضى يوحى سوك الدولية هاي ما كان سوك هذا فائدة ممكن أن يوصل رابط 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 حول الدقميت كنا ويكفي عيني المدسن كن كل كلي نو كينو دل كل كينو مركا وحوف في عيني هاي إن إن وحوف في عيني هاي حق الجاس تريجا وحوف في عيني حق ما من العلمين كاد مرينتا وحيابو إن فشن ولا استحلي بتوز في عيني عيا كحفظ القرآن كا يا الله سيا قف قديس سكول كحتى دكان يا الدنيا وحافظة لبا حبطة الله سيا وحن هيا هدنا قريضة سبق القريضة وقالي إن الدكتور قول السلامتي آد بأدب الرئيسي وحن قلت تلينا إياه إلي آد عن أدب القولين بهاشا أي دب المغسو ترانتو أي نوتي مادو قريض واكاس بيت كيدا إيبيا سبق كيدا وان إيبنا إلى كينيا إلى تنسانيا سبق كيدا ليقاك إذ المختار محمد وربعين تي اس بي سي قبل كقبلي qaar ka mid ah haweenka degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa taageeray nimadii tale oo ay sheegeen sida ay ugu xumaayeen colaadii 7 sano halkaasii ka socotay warkaan waxaanu baqadayaa wariyaha Cabdi Kariin Olol
هواين كدق مدى لا سعنو ديا تاقيري نوادي دوانتن اللا دهدقاي بيليه والالاها هاي دق مدى قليح ودى سوهر مدوا ها بغر برهان بغر موسى وحانا سيوين ايقو عليليان هواين كاسين لحوشيا نوادا لغان هورتاقا وحكستو ديباتاكو كيني كرا نوادي لحلي وحينا مناسبة ايقو قبتين هولكا هوتا الرئيس ايقو يالما قالا دا لا سعنو ديكو عليليان قبايو فريمو كترچوم يكتي بها نبادو إليه دهي إلهي نكردقو وحناد وقعل علينا يا إلهي ومهات اسكالمر والبا لبادة بيلود ووالالها انت بدن هوادة كوكالا مغنانا وحن لأيهي إلهي ومهات نقا إن شاء الله لقبل عوابشي اللي بيوتبنا سيدة دي وحيد انسو النقطة كلامة إني شرفتيني إدونا يدعا لنوكا قالو چند إلهي كدبولو نارتي دوليقا بدنايد دمان مرتي شرف تمهد بانو علينايا ايو وانو كدالانا ووانا دارين ووانا رضايو ووانا ارتياشايو ووانا اهلك ادوينك ايو وانا كهدلي هدى كوروان كهدلي وحوايا الهي وحان كبريايا الهي انو سنقاك الله في دين بدا الهي انو طلق ايو انو قيرادا نقصارو الهي انو بقوضا برعز سمر ايو وحو البوحا كعجيب سن او كب فضلي بدن حق اخرى ميضي محقا بدا اخرى ميضي الهي دولقا نقصار إلهو سكا يا صخر إلهو عذا ود النقصار إلهو هرتكم يا سوديار إمي سيحي سمان وقالت حناق سنايد إمي سينو ميدا على ديدي دبولانايد إمي سيقور يا سنية قوري قبل قدونا هايد وقوشانا ودارتي يبكوما جنبيو يا إما أنت ماشي وقوم عانايد بي مريسا وانا وضعنا كفر سن مينو كهرقالي مينو وانا وضعنا تايضا يتيكري إن الدنيسا قبل كالصالة وان وضعي ناس تايلين او قريبان برادينينا وحاوي وحاي نوضر دارانا قوار والبو نور احمدين او الكذي وضعي هذا الصحو القواصة انا نبادة وشوقت يدا كادا انا كاد كادا ونبادة وشوقت وصحو القوم ذا توسيدا مراها صواب حي يعاين عرقنا قاديات باو سلام انتهين مركح اكتو حان سلام يا ان تولكينا ان بقركينا يقول تدي للسعودي aad baan ugu mahadcelinayna nabada aan la ilaawi karin waxaan kaloo halka ka salaamayaa aaqilkeena iyo gudida kalaba in intaas waa salaam guud uqaashi hore habla waaysa injireen uqaashi hore habla waaysa injireen uradadina la dasho weebta nooga tuura uradadina la dasho weebta nooga tuura abashadayada tixgali iyo colaada jaara ciisigii soo celiya sharafta ku caanahay kulankan ayaa haweenku si weyn waxay ugu mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay iyagoona sheegay inay si weyn u garab istaagayaan dadka degmada Taleex si ay horumarkoodii dib ugu soo celin lahaayeen Cabdikariin Olol SBC magaalada Laascaanood kulanyo ciidan oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa jidka u galay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab sida warkan aan uga baqaday wariyaheena Cabdinuur Ismaan Aadan wararka aan ka helayno dowladka magaalada Baladun iyo xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo warabayaan in halkaas ay xarakada Al-Shabaab ay ku weerareen kulanyo ciidan uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Haagar Yuusuf Dabageed saaki aroortii ka ambabaxay magaalada Baladun iyo xarunta gobolka Hiiraan asigoona ku sii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan gudoomiye Dabageed iyo ciidamada la socday oo ka baxay magaalada Baladun ee xili ay marayeen inta u dhaxeysa Baladweyne iyo Maxaas isla markaana ku sii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa wadada u galay dagaalyahano ka tirsan ururka xarakada Al-Shabaab waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Haagar Yuusuf Dabageed
dagaalka dhexmaray ciidamada uu la socday dabageed iyo al-shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac gudoomiyaha qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala degmada Burtunle ayaa ka tacsiyay wariyaasha iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho sida warkan aan uga ambaqaaday wariyaheena Sharmaake Cabdiqaadir Maxamed Shiine ayadoo maalmimadii shalay ahayd ay qaraxyo isdaba jooga ka dhaceen caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho halkaas ay ku geeriyeen saxafiyiin ka howlgala warbaahinta Universal ayaa saxafiyiinta ku dhaqan degmada Buurtina ee gobolka Nugaal waxa ay tacsii u direen heladii ay ka geeriyeen saxafiyiintii ku dhintay qaraxdiisa bajooga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho maanta halkan ee midowga ururka saxafiyiinta degmada Buurtile waxa ay isugu yimaadeen kulan ay ugu tacsiideenayaan dibkii aad ku weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho runtii waxaan halkan leenahay dan ururka saxafiyiinta degmada Buurtile nahay intii ku dhimatay qaraxdiisa bajooga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa hawl naxariisto waxaanu si gaar ah ugu tacsiyeynaynaa ciidamadii ahliyeed ahaa ee halkaas kuna fuuay iyo waliba saxafiyiintii u badnaa ee baahda Universal TV waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen ilaahay samari imaahay naga siiyo dhammaantiyo runtii waxaan halkan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in xaaladahan isi soo taraya ee maalinba maalinta ka dambeysa ka soo daraysa ee dadkii labeenta ahaa ay ku baaba'ayaan in wax laga qabto haddaan nahay warbaahinta ka howlgasha degmada Buurtinle iyo kuwa ka howlgala Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba waxaan ka xunnahay geedada ku timi walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan baahdi kale oo muxuu ahaa ula shaqeynayay oo ka shaqeynaysa TV-ga caalamiga ah Universal inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun dowladda Soomaaliyeedna waxa u baaqaynaa inay arrintaas wax ka qabato qaraxyada isdaba jooga ah ku soo laalaabanaya magaalada Muqdisho oo dadka labeenta ah lagu baabi'inayo in wax laga qabtaan waxa weeye ugu baaqaynaa inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaana si gaar ah u tacsiyeynayaa Cawl Daahir Salaad ehelkiisii gaar ahaan ciyaarkiisii xaaskiisii inuu ilaahay samir iimaan ka siiyo Cawl wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka baxay warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun si gaar ah waxaan uga tacsiyeynaa geeridii aadka wanaagsanay na sabaysay ay ku dhacday shaqaalaha telefiiga caalamiga Universal oo ugu horeeyay wariyay Cawl Daahir Salaad oo ah rugcada Soomaaliyeed oo ah aniga wiiq qulubtay ka go'in doonin halka saxafiyiinta ugu jeedna maanta aanu aad iyo aad ugu naxsanahay Ilaahay waxaan uga baraynaa inuu jannada firdowsa geeyo iyo asaga iyo intii kale wariyayaasha ay halkaa ku geeriyootay dowladda federaalka ee Soomaaliya inta badan waxay tiraahdaa waxaanu wax ka qaban doonaa xuquuqdooda ilaalin doonaa saxafiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaan laakiin taasi ma muuqato kuwa la caga jugleeyo iyo kuwa la dilo iyo kuwa la xiro ayaa noqdeen aad ayaan ugu xunahay haddaan nahay ururka saxafiyiinta degmada Buurtinle waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo aad iyo aad noo taabtay iyo Soomaalidu dhammaan ku dhimatay meeshaas waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allahna ka siiyo intii dhimatayna Allah u naxariiso intii ku dhaawacantayna Allah caafimaad ha siiyo saxafiyiinta degmada Buurtinle halkan maanta waxay uga tacsiyeynayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto geeridii naxdinta lahayd ku timid saxafiyiintii ka shaqeynaysay Universal TV oo ugu weynaa Cawl Daahir Salaad waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed halkaas ku dhimatay ma ahan markii ugu horeysay ee qaraxyo noocan ah kala ah lala beegsado labeenta ummadda Soomaaliyeed Sharmaake Cabdiqaadir Maxamed Sharmaake Shiine SBC TV Buurtinle wasaaradda deegaanka Puntland ayaa gudoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland u qabatay kulan looga hadlay sidii loo yareyn lahaa jirista dhirta iyo isticmaalka dhuxusha sida warkan aan uga baqaday wariyaheena Maxamed Saalax kulanka kan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxa diirada lagu saarayaa sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha isla markaana deegaanada Puntland loo keenin lahaa waxyaabo la isticmaalo beddelka dhuxusha wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Salaban Haaji ayaa ka sheekay muhiimadda uu kulankan leeyahay oo hadda bedelkii ma hayno laakiin waa la yareyn karaa si fiican baa loo yareyn karaa waxa lagu yareyn karaa taba tiro badan waxa kamid ah birjikayaasha dhuxusha loo isticmaalo qaar waxaa jira la yiraahdo birjikayaasha tashiilka waxay tashiilaan dhuxusha dadeeda inaynu yareyno waxaa muhiim u ah geedka la gubayo oo dib loo beero
caalamka dhirta waa la jaraa, haddaan luxul laga dhigaa xataa loox baa laga dhigtaa iyo hawlo badan baa lagu qabsadaa. Dhirta ay caalamku jaraan inagu ma jarno, mana lihin intaasi wax u dhow. Laakiin inaga mushkiladeenu waxa weeye intii yareedoo aynu haysanay waynu jaraynaa mana beerayno si daran. Marka halkan marka waxaynu isugu nimid waxa weeye sidaynu u yareyn lahayn tababarka dadka ka qaybgalaya waxay qaadan doonaan waxa hadda anagu aanu sheegsheegayno wax ka badan oo ma garanaysaa ku saabsan sidii ay iyaguna dadka usii gaarsiin lahaayeen yaraynta isticmaalka dhuxusha. Hadday roob yaraan tahay, hadday harkii tahay, hadday melihii tahay, hadday isticmaalkii iyo caafimaadkii tahayba dhibaato weyn bay noo geysatay inaga. Anaga haddaan nahay UNDP waxaanu gacan ka siinaa wasaaradda deegaanka iyo dagaalanka cimilada arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii loo yarnaa dhuxushaan. Waxyaalaha haddaan qabanay waxa ka mid ah aan ka caawino wasaaradda waa in la helo dadka ka shaqeeya dhuxusha loo sameeyo iskaashatooyin wuxuun lacag la siiyo balse ay ganacsi kale u galaan. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland oo kulankan lagu casumay ayaa nala hadlay, waxayna ay ka hadlayaan bal sida ay u arkaan in lagu yarayn karo dhuxusha iyo waxa ay deegaanadooda ka sameeyeen si loo yareeyo dhuxusha. Magacaygu waa Bootaan Axmed Bootaan, guddoomiyaha degmada Buuraan ee gobolka Highland. Runtii markaan joojinay deegaankii dadkii baa fahmay inuu ay waxaanay dhibaato ahayd, xoolihii baa soo noolaaday, waxaa soo baxay dhir yaryar oo siir ilaahay markii hore ku riday dhulka ah oo haddeer galoolkii waxaan baad madaxanan. Inkastoo raxmaddu yaraatay oo haddii ilaahay subxaanahu wa taala roob keeno maanta meel la maro lama heleenba. Arrintan shirka wacyigelinta la dagaalanka dhuxusha iyo xaalufka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanku aad baan usoo dhoweynaynaa, aase gobol ahaanna waa kala shaqaynaynaa, wixii xeerara iyadana dhaqan gelinteeda waa kala shaqaynaynaa. Magacayga waxaa la dhahaa Muxibe Maxamed Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Horseed oo hooyo yar ahaan deegaanka wax badan baan ka qabanaa, wacbacooyinkaan ka qabanaa, qashinkaanu ururinaa, wacyigelin badan oo deegaanka ayaanu qabanaa. Kulanka kan oo socon doona muddo laba beriya ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo lagu yareynayo jarista dhirta si looga hortago isticmaalka dhuxusha, waxaana dadka lagu wacyigelinayaa inay adeegsadaan barkijooyinka macmalka ah iyo weliba kuwa gaaska ku shaqeeya. Maxamed Saalax, SBC Garowe. Inta ayaan ku soo afmeeraya warwixi dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, anigoo Rooda Cabdixasan ayaa inla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana waa bahdi SBC. Isku duubanla sida ay nabadgelyo. Amaana Allah.